isaga oo caafimaad qaba ayuu ka tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland hase yeeshee maanta meedkiisa ayaa si ballaaran loogu qaabilay Cabdinaasir Muuse Dahabli oo dhawaan si fool xun loogu dilay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya madaxii shacab dadka reer Soomaaliland oo isku wada dareena ayaana si murugo leh halkaas ugu qaabilay murugo badan ayaa wajiyadooda laga dheehan karaayay madaxii shacab isku wada dareena kuwaas oo ka soo horjeeda gobolada Soomaaliya Soomaaliland ayaa sheegtay inay meedka baaris ku sameyn doonto sidoo kale ina gudi qaran oo aas qaran u qaban qaabisa loo magacaabay hadaba ayaa ka dambeeyay in la soo diro meedka Cabdinaasir Maxayse Soomaaliland uga dhigan tahay warbixinteenna ayaynu ku soo koobayna معارض يا محافظ يا شعب ترى بضنها يا كوكا بلاي ميت كعبد الناصر مسد هبلي وصف فولح لوجو ديلي مجالا دا مقدشو يا حارون تودن كصوماليا مجالا دا هرجيسا يا عاصمة دا هي دو صومالي لانا يوم مقعوضي كودي هير قرانا او اسكي سقران قبن قابسا الله ان حريستي مجاهد كان دالكي سيدات كي سولين تاي ايا صومالي لان شاكتين اي باريس كو صمينيسو يا دو الله مقعوضي كودي هير قرانا او اسكي سقران قبن قابسا fulinta dilka Cabdinaasir oo Soomaaliya si weyn loogu eedeynayo ayaa noqday mid aan la filaynin dadkuna ay si weyn u la fajaceen xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii diyaarad soo saartay iyadoo ehelkiisa u soo dirtay shacabka reer Soomaaliland ay murugada la qaybsanayaan maadaama uu geeriyooday ama si loo dilay sidii ay iyagu xorriyad ugu noolaan lahaayeen waxana maalmihii ugu dambeeyay iska soo daba dhacayay dadka reer Soomaaliland ee Muqdisho ku sugan oo ugaarsi gaar ah lagu hayo oo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin in shakhsiyaadka ka dambeeya dilalka qorsheysan ee lagu fulinayo shacabka iyo aqoonyahanka reer Soomaaliland ayaa Cabdinaasir dilkiisu u yahay kii ugu saameynta badnaa uguna murugada weynaa ee ay shacabka reer Soomaaliland la kulmaan 33 sanadood ee ugu dambeeyay ee calanka tawxiidka li uu ka babanayay geyiga Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalay inuu aabaha wiilkan dhalay Muuse Dahabli la kulmo oo sabir siiyo iyadoo dilka foosha xun iyaga loo tirinayo aabaha kan ayaa ka dhagaadeeyay waxana uu sheegay meedka wiilkiisa in loogu soo diro dalkiisa dadaaladii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu ku bixiyeen inay inta dhima dhameystiraan oo wiilkaasi lagu aaso magaalada Muqdisho ayaa fashilmay arintani ayaa sababta ugu weyn iyo go'aanka ugu adag uu xaqaatay Muuse Dahabli oo ah aabihii dhalay Cabdinaasir Allah uu naxariiste waxana uu go'aansaday inuu haba yaraatee magaalada Muqdisho oo wiilkiisa lagu dilay tagin sidoo kalena xukuumadda halkaasi ka dhisan ka sugin wax xalmarin iyo samirsiin ah go'aankan ayaa waxa si weyn u taageeray shacabka iyo xukuumadda Soomaaliland iyo waliba madax dhaqameedka mar kale baaq kama dambeysa u diray dawladda Soomaaliya iyaga oo sheegay inay inankaasi hadii ay dileen isa soo dhaafiyaan meedkiisa ugu dambeyntiina waxa ay noqotay rabitaankii ehelkiisa iyo shacabka reer Soomaaliland ay doonayeen aas qaran ayaa loogu sameyn doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland Allah uu naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahabli iyadoo shacabka reer Soomaaliland ay la qaybsanayaan murugada ehelkiisa ayna tahay inta loo awoodo dhacdooyinka isdaba joogay ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhaxaya ayaa noqonaya kuwa taariikhdu qorayso xiisadda siyaasadeed ee iminka taagan taasi oo keentay in dadka reer Soomaaliland ku dhaqan magaalada Muqdisho loo ugaarsado ayaa waxa ay ka bilaabantay heshiiska dawladda Itoobiya ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay wada galeen qaar ka mid ah xildhibaanada shaqo tigay oo sheegay in iyagu meedka soo direen ayaa warbaahinta xuquuqaha lugaatay in aanay wax door ku lahayn xulufada Xasan Sheekh Maxamuud talaabadan waxa suurto gelisay go'aankii geesinimada lahaa ay qaateen ehelada Cabdinaasir kuwaasi oo sheegay in wiilkooda ay ku aasan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland